dadka ku nool magaalada Talaax ayaa waxa ay ka soo horjeesteen maamulka Soomaaliland iyagoo oo sheegay in ay dadka iyo dalkuba yihiin Puntland isla markaana hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan jiida hore ee Tukaraq iyo dhamaanba madaxda dawladda Puntland sidoo kale ay taageero la garab taagan yihiin dawladda Puntland iyo shacabkeeda barnaamijka ballaaran ee dalka loogu xoreynayo maamulka Soomaalidiidka ah waa sida ay hadalka u dhigeen soo dhaweena go'aankii xukuumadda Puntland ay ugu diyaar garowday inay dalka ku difaacdo waxaana si buuxda u taageereynaa hadaanu ay guud ahaan badadweynaha reer Talaax annagoo ku hadlayna afka guud ahaan gobolka Sool inaanu taageero heli hoobo la garab taaganahay dawladda Puntland iyo shacabkeedaba barnaamijka ballaaran ee dalka loogu xoreynayo maamulka Soomaalidiidka hargeysa waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aan ugu hambalyeynaa ciidamadeeda geesiyaasha ah ee runtii u diyaar garoobay inay ka difaacaan oo ka xorayaan dalka maleeshiyada reer Hargeysa ee sida khaldan ee hotel Hamega ugu soo habaabay gobolka Sool waxaan ka horreeyaa inaan u jawaabo maamulka Soomaalidiidka shakhsiyaadka yaryar ee marba inta loo yeero dad reer miyiga geelay hoosiisa loogu tagay wararka beenta laga duubayo waxaan runtii u xaqiijeynaa haddaan nahay guud ahaan dadka reer Talaax mar kasta waxaa mateli kara dadkan cidda la garanayo qiimaheeda iyo garashadeeda haddaanu nahay guud ahaan dadweynaha reer Talaax waxaan runtii aaminsannahay inaanu nahay ummadda Soomaaliyeed weligeedna taariikh ahaan iyo sukeeye ahaan iyo shay ahaanna magaaladan waxay ku astaysan tahay oo ay ku calaamasan tahay inay tahay magaalada xorriyadda Soomaaliyeed suurtagalna ma ahan in dad shakhsiyaada oo ilaashanaya danahooda gaarka iyo xoogaa yaro sandareeraha inay magacda iyo sharafteeda ku ciyaaraan waxaan si toos ah u cambaareynaa shakhsiyaadka sheegtay inay ka soo jeedaan degmada Talaax ay ka mid yihiin nimanka laascaanada joogay wasiirada sheeganaya la leeyahay hebelkaha gaandhe iyo hebelkaha koore iyo ay ka mid yihiin hebelkaha baash waan u aragnay runtii shakhsiyaad calool shaqaystayaal oo kuubaan ah sida uu sheegay horena u sheegay caaqilka caaqil hoolif oo aan aaminsannahay inuu hadallo xaq ah oo aanu aqbali karno waxaa kale oo ay cambaareeyeen shaqo joojinta ay maamulka Soomaaliland ku sameeyeen TV-ga Somali News insha Allahu ta'ala waxaan uga mahadcelinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta warbaahinta Som News inay isku xilqaameen sidii dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeyn lahayn si cadaalada si horumara waana waajibaadka loo aasaasay warbaahinta xorta ah in ay mar walba ay ka noqoto arrimaha jira dhexdhexaad waxaana ka mid tahay sida sharciga ah ee warbaahinta caalamiga ah waxaan aaminsanahay inay horumar iyo keri doonto iyo yididilo iyo geesinimo waxaan cambaareynaynaa maamulka Soomaalidiidka oo la baxay Soomaaliland oo ilaa TV-yadii hadlayay caburinta ku sameeyey oo xilxilay oo Somali News waa xilin TV-ga dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan oo ay caburilayaan oo jiidayaan oo maatada leh oo ay xulxulayaan yaa waxaan leenahay ha laga gaadho ar ha laga gaadho naclayn kool waa ha laga gaadho axmed rooble ciise waa guddoomiyaha degmada Talaax waxa uuna sheegay in aysan maamulka Soomaaliland joogin degmada Talaax halka waad garanaysaan waa bardaqaatumo meeshaan taagnay waa bardaqaatumo ciidamadii la sheegayay iyo Soomaaliland ilaa Talaax maan joognaa horta beesha caalamku aragto adduunyadu arko wiilal yaro la soo diray oo shakhsiyaadna gaarka leh ay soo diray dhumashada ku yimaada ka noqonaya ma haysan karaan xorriyadda iyo jiritaanka ummadda heer Talaax Talaax midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay muqaddas midnimada Puntland iyo dhismaha Puntland waxay u tahay muhiim Puntland yadaa dhistay madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka inta wax ka go'an badbaadinta shacabkooda ka go'an shacabka gobolka Sool wax badan baa la xasuuqay la dhibaateeyey shacabka heer Talaax maanta waa garab taagan yihiin haddii halgankii Talaax uu bilaabmay waxaa dhici doonta gobolka Sool isagoo nabada inaan iman doono waxaa ballan qaadi doonaan guddoomiyaha degmada Talaax sida ugu dhaqsaha badan inaan u iman doono laascaanood iyo meelihii kale xuduudka gobolka Sool uqseeya xuduud kale oo reerood aan u geli mayno dagaal iyo dulmina kuma socono laakiin Puntland iyo annaga waxna uga go'anba inaan tagno xuduudaha iyagii Kooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, degmada Talaax, gobolka Sool.